waxaan uga diginaa maxkamada sare mar haruu dalka buuggeliyay wixii ka dhaca arintaa u maantana soo qora kula hesh madaxweynaha inu mas-uuliyadiisa u qaadi doono aadan xaajcalwaa faysal cali waraabe ninka ku magacaaban inuu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeed oo ka jira deegaanada islam ninkan af xumada lagu bartay hadda waa uu soo hanuunay waxaana soo hanuuniyey kadib dharbaaxadii halista ahayd ee gaartay iyo sidoo kale qaabkii loo qaarajiyey in adeerkiis faysal cali waraabe tan iyo xilligaas waxay si weyn isku hayeen muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka s n m waxaana ninkan lagu magacaabo faysal cali waraabe uu ku doodayay in muuse biixi uu ku fashilmay hogaaminta deegaanada s n m lama huraanna ay tahay in dib u xisaabin lagu sameeyo tillaabooyinka uu qaadayo faysal cali waraabe ayaa dhowaan waxa uu gebi ahaanba fashiliyey kulan gaara oo ka dhacayay gudaha madaxtooyada s n m waxaana ay isku gacan qaadeen muuse biixi cabdi walow warqabad t v uu xogtaas baahiyey ugu dambeyn maanta ayuu banaanka soo dhigay mowqifkiisa ninkan lagu magacaabo faysal cali waraabe waraysi uu siiyey laanta afka soomaaliga ee b b c da ayuu kaga hadlay xaaladda ka taagan gudaha deegaanada snm iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee uu qaadanayo ninkan lagu magacaabo faysal cali waraabe ayaana waxa uu sheegay in go-aankiisa isaga iyo ururkiisa mucaaradka ah iyo ururada kale ee wadani uu ka mid yahayba ay tahay in si isku mid ah ay uga soo horjeestaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka uu qaadayo ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo hogaamiyaha nidaamka s n ma waxa uu sheegay ninkan layidhaahdo faysal cali waraabe in muuse biixi wax walba oo ay u sheegeen uu waxba ka qaadan waayey islamarkaana dhammaan ay fashil kusoo dhammaadeen taas oo bannaanka soo dhigaysa in shirarkii ugu dambeeyey uu carabaabayo in ay fashilmeen soo jeedintiisii la diiday soo jeedintiisana walow aan la weydiin soo jeedintiisa rasmigaa waxay ahayd warqaba t v ayaa horay xoogtaas u baahiyay islamarkaana helay in ay tahay soo jeedintiisu mid si toos ah bannaanka loogu soo dhigayo ayna qaadanayaan dhinacyadan soo jeedinta ninkan lagu magacaabo faysal cali waraabe waxay ahayd is casilaad toos ah oo uu is casilayo muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam taasna muuse biixi waa uu diiday har cad ayuuna bannaanka ka istaagay arrintaas ayaana waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadan u qaadanayaan go-aanada lama huraanka ah iyo tillaabooyinka waxku-oolka ah arrimaha kale ee hortaagan ayaana waxa ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya dhinacyadan iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan faysal cali waraabe ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqi maanta in ay saxnaayeen beesha dhulbahante markii ay tashanayeen aayahoodana ay ka fakarayeen waxa uu sidoo kale sheegay in hadda mar kale uu aaminsan yahay in beesha isagu uu kasoo jeedo ee uu sidoo kale kasoo jeedo ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro ee lagu magacaabo garxajis iyaguna ay tashta waxa uu sheegay in jifada garxajis ee beesha isaaq muhiim ay tahay in dhankooda ay tashtaan waxna ay iska weydiiyaan mawaaqiftooda siyaasiga ah iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan ee ku wajahan nidaamka s n m iyo in ay ka sii mid ahaadaan taas oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo wax ko-ool ah iyo go-aan mar walba la qaadanayo si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka esnam ayaana waxa uu si toosa usheegay in dhammaanba go-aanadaasi ay yihiin kuwo si toosa loo qaadanayo isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in qaadashada go-aanadan ay ka imaanayaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada esnam faysal cali waraabe waxa uu sidoo kale sheegay in jifada uu kasoo jeeda muuse biixi ee lagu magacaabo habar awal ay dooneyso wax walba iyadu inay yeelato wax walba ay gacanta ku dhigto wax walbana ay maamusho taas ayuuna ku sheegay inay tahay mid aan suuragal ahayn mid aan ka suuragelayn beelaha kale ee dega deegaanada esnem mid aan ka suuragelayn guud ahaanba siyaasiyiinta waxa uu ku sheegay mid aan ka suuragelayn beelaha iyo jifooyinka kale ee gobollada waqooyi waxa uu faysal cali waraabe markii ugu horeysay hoosta ka xariiqay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arinta saameyn ku leh waxa uu sidoo kale ceebeeyey banaankana soo dhigay jifo gaara oo isaaq ka tirsan iyo siyaasiyiinteeda ninka lagu magacaabo faysal cali waraabe waxa uu sheegay hal jifo in suuragal ay ka tahay in ay go-aanada muuse biixi iska ayidaan go-aanadiisa ay iskaga nuglaadaan ay madaxa u raariciyaan ay waardiyaal u noqdaan ayna kabaha ka daba qaadaan faysal <FM> cali waraabe ayaana markaas lasoo baxay afxumadii siyaasadeed ee lagu bartay waxa uu si weyn u caayey udhaleeceeyey wax uga sheegay ninka lagu magacaabo maxamed kaahin iyo sidoo kale ninka la dhaho saleebanga waxuna sheegay labaduba inay kasoo jeedaan isku hal jifo oo ay addoonsatay jifada habar awal ee uu kasoo jeedo ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee esnama taas oo ka dhignayd in la qaadanayay go-aan gaar ah iyo sidoo kale tillaabo wax ku oola dhinacyadan ayaa waxay sidoo kale qaateen go-aan kama dambeysa iyo sidoo kale tallaabo u muuqanaysa inay tahay mid ka caagan odaytinimada siyaasinimada waxa uu sheegay jifada habar jeclo isagoon afka ka qarsan in ay tahay jifada kaliya ee ku qanci karta go-aanada kala duwan ee nidaamkan naflacaarigaahheslm ka soo baxa waxaa sidoo kale ninkaan uu ku dooday in jifadaas habar jeclo iyo siyaasiyiintoodu ay u muuqdaan in ay raalli ku yihiin wax walba oo muuse biixi uu soo saaro isla markaana ay ayidsan yihiin taas bedelkeed waxa uu sheegay in jifadu isaguuu kasoo jeedo ee garxajis iyo sidoo kale jifooyinka kale ee beesha isaaqba aysan arintaas aqbali doonin dhammaan jifooyinka ayuuna sheegay in ay si walba u qaateen go-aano iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ola iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan faysal cali waraabe waxa uu sheegay dhibaatada keliya ee ka jirta gobollada waqooyi ee soomaaliya in ay tahay muuse biixi cabdi joogitaankiisa iyo hogaamintiisa faysal cali waraabe ayaana waxa uu si toos ah u sheegay in ay qaadanayaan go-aan rasmiya waxauu sheegay labada urur ee wadani iyo ucid wadani oo uu hogaamiyo ninka layihaahdo xirsi xaaji musharaxna uuyahay cabdiraxmaan ciro iyo sidoo kale ucid oo uu hogaaminayo ninka la yiraahdo e faysal cali waraabe inay tashanayaan aayahoodan ay ka tashanayaan faysalcali waraabe kol hore sidaaoo kale waxauu sheegay in dowladda federaalk soomaaliya iyo siyaasadda magaalada muqdisho ay ku biirayaan hadana mar kale ayuu carabka ku adkeeyey inay qaadanayaan go-aano iyo tilaabooyin wax ku olah si meesha ay uga saaraan dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan faysal cali waraabe hogaamiyaha naflicaarigaah ee waa muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflicaariga ahe nidaamka snam ayaa hadda waxa u muuqdaa in dhan walba ay dhibaata ka haysato islamarkaana uu garanyahay meel uu isku qabto ninkaan lagu magacaabo faysal cali waraabe ayaana waxa uu si toosa hadda bannaanka usoo dhigay in lagu kala tegay wixii la oran jiray nidaamka snm isla markaana lagu kala baxay jifo walba ay aayaheeda ka tashanayso garxajis ay hadda isugu yeerayaan isla markaana ay si toosa aayahooda uga tashanayaan xitaa habar jeclo marka la fiiriyo jifooyin ka tirsan waxay doonayaan in ay qeyb ka noqdaan aayakatashiga jifada garxajis ayna sidoo kale si gaar ah u noqdaan kuwo aayahooda ka tashta oo aan ku kadsoomin ninka isku harka inuu yahay dhaxaal sugaha ninka la yidhaahdo muuse biixi cabdi ee lagu magacaabo maxamed kaahin kaas oo ay sheegeen in si walba u fashilmay haysana jirin wax dambe oo laga sugo warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doona warar kasoo kordhay go-aanada